kulankan wacyigelinta bulshada waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada sida ururada haweenka, dhalinyarada, waxgaradka, aqoonyahanada magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Iyadoo kulankan uu ku saabsanaa taageerada dadaalada biyo-xireenka ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan kanaalada Waraaboole iyo Gambarlaabo oo ka mid ah meelaha daadadka biyaha fatahaadaha webiga Shabeelle ay ka saameyn jireen magaalada. Qaybaha bulshada ka qaybgalay wacyigelintan ayaa ugu mahadceliyey dowladda Norway oo lacagta biyo-xireenkan bixisay islamarkaana soo marisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona bulshada ku baaqay inay ilaashadaan meelaha shaqadan laga qabtay. Waxaa la fahmay magaaladii waxaa sababay biyahan fatahaadaha faraha badanne inay tahay biyo-mareennadii magaalada ay biyaha ka bixi jireen, kala soo geli jireen, inay xiran yihiin. Kadib waxaa la helay xal ah in wadooyinka loo furo. Waa ku mahadsan yihiin qoladan boqortooyada Norway usuucaana iyo magaaladan ka wado, waa ugu mahadcelinaynaa. Maxaa yeelay biyaha meeshay ka bixi jireen ayaa loo furay, way furantaa hadda. Waxayba laagtahay ubi kale si biyaha u neefsadaan magaalada u dhaafaan. Haddii aan la furi lahayn biyahaas waa akrimi magaalada aadi lahayn sida ayaan taba dhacaysa. Biyaha roobka iyo biyaha ka imaanaya waadiyaasha iyo waxa dhan webiga markii uu jabsaday, macnaheedu waxa waaye biyaha meelay ka baxaan waaye, bresherkoodii ayaa wuxuuba koosgareeyey inuu cagaf dhan oo raran uu gediyo. Tiina waxay keentay inay nafaf badan ay mataqaanaa meeshaas dhibaatooyin badan oo nafeed ay ka dhacdo. Si marka si dhibaatadaas looga baxo, casharaa ka barannay. Caalamkana waa arkeen, hay-adaha doonariskana waa arkeen dhibaatada joogtada ah ee Beledweyne haysata. Maamulka, bulshada, odayaasha fatahaadda, guddiga fatahaadda, waxyaaba laysla wada gartay oo lagu heshiiyey ayay noqdeen, ayay ahayd. Taana waxay keentay in laysla qaato in intaas dadkan loo sameeyo si loo badbaadiyo dadka maal walba qaxaya. Mar walba ciyaal baa ku dhimanay, hooyooyin baa ku baaba'ayay. At the same time, xataa environment-kii iyo sanitation-kii meesha xataa ma ahayn wax oo cudurraa ka dhalanaya. Hadda waxaan dareemayaa in shaqo la taaban karo ay noo qabteen dowladda Norway. Runtiina aniga personally waa ugu mahadnaqaa ka wasaarad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba. Marka si kastaba ahaatee, mashruucan isaga ah dhinac walba laga fiiriyey, waxaa laga fiiriyey beeraha effectiga ku leeyahay, dadka oo degan, dadka degan river bankiska dhibaatooyinka ku leeyahay. Marka waxyaabihii khatarihii oo dhan in hadda laga gudbay aan malaynaa. Hadda marka maxaa la rabaa? Marka waxaa la rabaa in la ilaalsado wixii intaas oo milyan oo kaalmo ah ay dowladda Norway siisay in la ilaalsado. Sidee loo ilaalsan karaa? Responsibility-gaas roolkeedu ugu weyn waxaa iskale dadka dhibaatada ay ku dhici jirtay. Biyahaas faa'iidana waa leeyihiin, tacab baa laga helayaa, tuulooyin baa laga helayaa. Beelihii la dhisay iyo xoolihii baabi'inayo, dadkiia qaarkood oo wax ma garataa laga yaabaa inay ay furaan ama waxay ku sameeyaan. Marka waxaas oo dhan waa in la wada ilaashado waayo. Xoolaha buurarkii lagu kor lugaysiina saanti waa qaadaysa, caraday qaadaysa, caraday qaadaysa. Marka waxaa imaanaysa in buurarkii iska baaba'aan. Kiligii biyihii maraayo, bacaadaa degaayo, wuxuu u baahan yahay in la faara bixiyo, in la baahmo. Marka haddii aysan jirin dad uu istaago ama hay-ad uu istaagto ama shacab uu istaago, waxa waaye hawshii meeshii ku baaba'aysaa. Laba jeer haddii biyo maraan, bacaadaa degaayo. Marka waxay ila tahay, aanu hadalkoodu ku dheeraynayn, in la helo cid mas-uuliyaddaas qaadato oo shacab ah ama dowlad ah. Kolley waxay ila muuqataa in cid shacaba la helo oo u istaagto oo hay-ad ah oo hawshaas mas-uul ka noqoto. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Dhici Sowdhuubow, gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Cali Xuseen Cismaan, oo iyaga tababarkan wacyigelinta furitaankiisa ka qayb galay, ayaa ugu mahadceliyey dowladda Norway doorka mashaariicdan ay qaadatay, kuna ammaanay sidoo kalena tilmaamay in dadaaladan biyo-xireennada ay ka sii qayb qaadan doonaan ka dowlad goboleed Hirshabeelle ahaan. Isagoo qaad yaraaday oo kiliyaalkii qaadkooda yaraaday oo dhowr sano aan laga shaqaynin oo dowladdii hoos muxuu ahay Soomaaliya markay burburtay wixii ka dambeeyay aan laga shaqaynin, waa tii iska dhacday ana ma aragtay
kiliyalkii ay wada burbureen oo dadka barkiisa xataa beero ay ka sameysteen hadda alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan dareensanahay inaan aan maaragtay aan caafimaad qabno wayo xaggana waa soo arkay intana waan arkay wayo xagga wada aragteen wax fiicana laga sameeyay intana way dhimantahay laakiin hawsha hadda sida loo wado waa ninkii arkayna waa arkay ninka kale insha allah inaan soo arkaan insha allah rajayna hadii ilaah yiraahdo aan ka faa'iideysano magaalada baladweyne annaga waxaan jecel nahay inay haba yaraaday waxna soo galaan ayaan dhahay waxaan arkay gabadhihiisu annaga bariis uma baahnin bariis ama runo la soo horda bariis uma baahnay tiri waxaan u baahanahay kiliyalkaas inay wabigaas wax laga qabto waan runteed bariis oo dhamaanayo oo maaratay muxuu ahaay hadda wixii la bixinay waa dhamaadeen laakiin hadda hadii wax loo sameeyo ma dhamaanayaan kiliyalka hadda aan arkay muxuu ahaay ii sheeg waaba isaga dhan waa duug waa duug ma ayaan dhawaatii oo ay xoogaa laga qabtay intii yareed waa tiin ku fakanay haddana waxaan dareemaa sida hadda loo shaqeyno hadii wax u baxaan waxaan dareemayaa inaan aan heer gaarnay insha allah hadii ilaahay raado oo dowladda Norwayna ay fanka bixisay boqolkiiba boqol waan wax baleynaynaa insha allah hadii ilaahay raado waa idin mahadcelinaynaa bulshadana waxaa laga rabaa intaa loo qabtay inay ilaashadaan hayna khufka waxa la jecelin maxay ka galay markuu dareemo waxaan inuu leeyahay just hadda u fahamto in hay'adda ama wasaarad ama dawladdu waxaan keentay ee la facilitate gareeyo la dhisay ee briga xanteena dib ugu burburino ama anagu wixii aan ilaashanin laftirkeed masiibadeeyba qayb ka noqonaysaaba hadaan wax ku biirsan karnaana kaba fiican laakiin hadaan wax ku darsan karin xitaa sidii wixii yarkoo nala keenay inaan ka mahadcelino ilaashanana si loogu qanco bulshada meeshan degan ma tahay dad interest gareynaayo ama raqbo ama jaceyl iyo wanaag hayo adeegan loo qabtay markaasa even dadkii wax qabtay xitaa waxay ka helayaan morality dadkan inay wax ilaashanayaan waxa ka maqan loo keeno aad u mahadsan tihiin barnaamijku waa inoo furan yahay ku soo dhawaada waxa idin rajaynaynaa insha allah intaas wixii matalay bulshada degmada baladweyne inay matalay waxa la rabaa waxa halkaas ka qaadataan oo aqoon oo cilmi ah in birri bulshada dib ugu noqdaan alata aamushaan ka dhax shaqeeyaan geersiisan waxa laga yaab maanta marka cilmigaas meesha ka qaadato maalintaas ama labadaas ama saddexdaas maalmood oo socdo waxa waa seminar ama training waay ku saabsiisan awareness kas ku saabsiisan ama waxa la yiraahdo wacyigelintaas ku saabsiisan qof kasta meel uu ka socdaa just anagu waxa ka socnaa local authority ina la wadaagno just adiga waxa ka socdaa social na social kala wadaag even qof kasta baatigi la tahay labadii sano ee ugu dambeeyay waxa magaalada baladweyne ka socday dadaalada wax looga qabanaya fataadaha daadadka ah inta badan ku soo laalaabta xilliyada roobaadka ah magaalada Baladweyne waxaana doorka ugu muhiimsan ee dadaalada qaatay dawladda Norway oo mashruucyada ugu waaweyn ee biixreenkan ka qayb qaadatay iyadoo kaashanaysa isla markaana tala wadaag la sameeyaysa gudiga fataadaha magaalada Baladweyne oo ah gudiga ganacsataha oo markii hore u istaagay xaaladda fataadaha ee wax looga qabanaya Baladweyne Cabdi Shukuur Maxamed Xasan Urbaahinta Shabeelle Baladweyne.